بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواد انجنير عبد الجري سنتيفيك شانل اتوغو براتين عشرو ما دوينك علمي حسابات كودين حيسي ديليا وعشر كيري فيشن كأها اما دي فيسيكس كفصل كأفراد دوكسيك السارة جابتر كساقالات وكمبليد ان شاء الله ايان هالكن كسو بندق دونا ودمسترن هدو لارا ان شاء الله ارضو صوماليات وحرجينيا ان شاء الله واحبا ان لغفة ايدي دونو تاذا كلا نوحاج استاذي بغانو سؤال اسو ديني استاذو عشر كا وقت لو طلق لكم انا معنا وحيرو كوبانا سو ديجيسا مارك استاذ وحاورتي دينو جسينيا قفل بارت مارك اغرسو وحي كوحر انتهي حب السيدة لو دلالة اي كوحر انتهي انا اهان وحاكو كالسوانا هاي دي ان لمين حتا كور جبت ريسك ولن انا ديجي كرادو الى ان شاء الله مارك انت انتحاق لا يقارا اما انت ما ديجي لا يقارا ان شاء الله وان كود دلالة يا ماما اسبوع عن كلمة نوران انا ان شاء الله دور جبت الاسوار ديجا دو الى ايراه ايو الحاسمين جيري هلال جبت راسو وحاسو ديجي جيري جبت ركا دور قيبا كسو ديجي جيري دو حاسمين ان شاء الله سيدا عدسية اردو بدن كي امان ايو اي شيء وحاسمين دونا جبتر لما يسرنا هالك فيديو اكريك دونا دو الى راسي وحبالن او خبن ان شاء الله جبتر كساقالات وكم بلد ان شاء الله لسعو فدنا دي اتامر كوكوري سو جنال كاسو بوقتين بليس سبسكرايب صار موقال كان اللي قري اللايك وانو دير قلين اصحابتك اللي انكو برا وكسلين وشير قري جبتر كساقالات وحاكو بران دونا الكترونيكس ايا كو بران دونا اوبجيكتيفيس كجبتر كان اوليا مهدف كالي هي ودور قيبوت إلا يجبتر كان objectives كيسي وحاوة وسيال objectives هالي قليا سيال كاس objectives مارك إن شاء الله إنا واح بدن أنكفهن إن شاء الله ذو إلا رأيان رجينيا قيبت كوات أما سكشن كوات يجبتر كماركا 9.1 وحان كغالي دونا the meaning of electronics معناها إرقى electronics إيان كالينا قيبتان إذا رفتر كاد objectives هالي ذا objectives كاد وحاو ميمسن إنا electronics قيحي كرنا types of electronics آت شاي كرنا importance ee electronics ku nolosha u leeyahay inaan sheegi karno intaas ayaa muhiim ah marka qayb qayb ugu hadlayna koow qaybta koowaad waxa ugu horeeyo ee terminology ga ka bilaabayna waxa waydiya waxa jira laba eray ee ardayda Soomaaliyeed hadda korna inay maqleen haddana isku qaldan laga yaabo waa laba eray oo ah electronics iyo electricity waxa roo marka qaybta ugu horeeyso ardayga inuu kala saari karo wax la yiraahdo electronics iyo electricity inuu kala saari karo si fududna uu kala saari karo tusaalana uu ka bixin karo mid walba oo kamida tusaale hadda electronics marka la hadlayo electronics ku hal lahaa dheer Swiss the flow of charge electronics ku wuxuu la xiriiraa qulqulka dalabka ama qulqulka electronka through non metal conductor ee gudbiyaha non metal ka abirta aanan ahayn electronics alla marka laga hadlayo electrical conductivity ama the flow of electronics through a non metal conductor waxa ku shaqale electronics ku dhaqan marka waxa leedahay si kooban electronics involves the flow of electrons through a non metal conductor aya dhigi kartaa electricity ma waxa waxa la hadiyay Swiss wuxuu la xiriiraa the flow of charge through a metal conductor gudbiyasha laba nooc waa non metal conductor iyo metal conductor marka laga hadlayo the flow of electron through a non metal conductor waxa ku shaqale electronics marka waxa la yiraahdaa electronics in Swiss the flow of electronics the electrons through non metal conductors qulqulka electronada gudbiyasha aan birta ahayn ayuu la xiriiraa electronics ka halka electricity in Swiss uu la xiriiro the flow of charge through metal conductors marka laba su'aal ka bixinayna tusaale ahaan electronics ku xakamayda silicon ka oo kale waa non metal waa qaab silicon marka electronada ay qulqulaan oo kale marka la daraasiina electronics lagu bartaa waxa la yiraahdaa marka electronics waxa ka mid ah tusaale ahaan silicon non metal iska oo kale non metal conductor waxa ka mid ah tusaale ahaan silicon ka mid ah flow of charge through silicon oo kale silicon ka oo non metal conductor qaab ka danabka ay u dhaxmaraan waa electronics aan laha waxa kale oo ka mid ah electricity waxa ka mid ah conductor ka metal conductor ka electricity ugu dhaxmarna waxa ka mid ah copper ka mid ah marka tusaale ka bixi jirgu dhaw electronics waxa ka mid ah silicon electricity ga tusaale ka bixi conductor ka electricity ga dhaxmara ama electron ka dhaxmara waxa ka mid ah copper ka mid ah marka muhiimada qaybtan waxa waa inaan kala saari karno farqiga u dhaxeeyo electronics iyo electricity sidoo kale tusaale aan ka bixi karno flow of charge ka qulqulka danabka ama qulqulka electronada ee dhaxmara non metal ka iyo metal ka non metal ka marka laga hadlayo waa silicon qulqulka charge ka ama electron ka ee dhaxmara metal ka waxa ka mid ah copper ka mid ah marka intaas waxa muhiim waa inta qaybta ugu horeysa marka ugu horeysa inaan kala saarno electronics iyo electricity farqiga ugu dhaxeeyo waxa qeexina marka anaga hadda cashirkeen wuxuu ahaa electronics uu ku saabsan yahay marka electronics ka qeexina kadib waxa sheegayna types kiisa iyo muhiimada importance ee nolosha u leeyahay waxa kormaraa marka electronics ka qeexitaankiisa definition of electronics marka aan fiirino electronics kase loo qeexaa marka la qeexaa electronics ka aan fiirino marka qeexitaanka ama definition ka electronics ka aan fiirino maala electronics marka la qeexayo ama definition loo qeexayo kana qaadan kartaa waxa leedahay the branch of engineering which deals with the electron flow through a vacuum or gas or semiconductor is known as electronics electronics kinta salu qeexa waxa leeyahay waa the branch of engineering branch kamida engineeriyada
ودينا سويسكاسو لحريرة دا إلكترون فلو قلقل كد إلكترون كثو إيه نحمر أي فاكوم ميل مران دولارات أورمس غاس أورمس سيمي كونكتر أيها وحالقو مقعبا إلكترونيكس حالقو مقعبا مارك إلكترونيكس كا ديفنيشن كيس إنتا سا مهمة تايبس أوف إلكترونيكس مارك بو قادة توس موشيغا لكن سيكوبان إلكترونيكس كنوعية بدنو ليا مين تايبس مركزو خانينا إلكترونيكس كتايبس كيس وحاكمي دا وحاكمي دا أستاذ إلكترونيكس كمارك لغاها اللايو تايبس كيس وحاكمي دا وحلي رادو analog electronic analog digital yes semiconductor devices analog electronics digital electronics yes semiconductor devices marka intaas analog iyo digital ka inventi waxa waaye waa types ka waxa kamid yihiin electronics ka kamid yihiin analog circuit analog waxa la electronics digital electronics iyo waxa kamid semiconductor device semiconductor device intaas marka waxa waaye main types la laakin types ka electronics marka la sheegayo ama noocyada electronics marka la tusaaleenayo ama la sheegayo intaas way ka bidiin laakin hadda anagu waxa ka hadlayn waxa waaye main types ka hadlayna noocyada ugu waaweyn electronics ka ayaa ka sheekeynayna laakin intaas way ka badan tahay markii laga sheekeynayo types ka ama noocyada electronics markii laga sheekeynayo ama electronics ka types ka markii laga sheekeynayo intaas way ka sii badan yihiin oo waxa jira many types of electronics ajir marka halaas marka saddexdaas ayaa waxa ah main types ah ama noocyada ugu waaweyn ee electronics markii la sheegayo waxa ah ee saddexdaas soo qaadanayna saddexdaas waxa yihiin main types yihiin marka inta soo asluub isla fahanay haa su'aalaha isbahayna waxa ka mid ah koo ina kala saari karno wax ligaado electronics iyo electricity waa qodob waa qodobka labaad ee mid walba tusaale ina ka bixi karno electronics iyo electricity ga mid walba kamida ina example ka bixi karno adiga karno electronics sidaas waa electricity sidaas waa ina adiga karno muhiimadu waa intaas tan saddexaad waxa waaye electronics ka types kiisa ama main types of electronics ka noocyada ugu waaweyn electronics ka inaan sheegi karno adhi karno electronics ka noocyada ugu waaweyn waa hebel iyo hebel iyo hebel inaan dhigi karno marka intaas ugu muhiimsan ustaad waxaan umaleynaa intaas in la isla fahanay aan xoogga saari doona duu ilaahay insha Allah marka main types ka noocyada ugu muhiimsan electronics inaan sheegi karno sidoo kalena inaan micnaha waxa la lahaa electronics ay qeexi karno marka intaas ayaa ugu muhiimsan waxaan umaleynaa intaas in isla fahamay waxaan ugu biinaa marka qaybta xigta waxaan qaybtan ku baraneynaa marka wax liiraada electronic circuit marka laga sheekeynaa maxaa liiraada horta electronic circuit meesha aanu kala waa muhiim inaan iska fiirino electronic circuit ka definition ahaan maxaa liiraada waxaa leenaa circuits with microchips and other semiconductor devices are called electronic circuits marka tan oo kale waxay kugu imaan kartaa sir kale kugu imaan kartaa waxay ku imaan kartaa meelo banaan buu kugu imaan kartaa dhowr siyaabood ama dhowr qaab ayaa lagu weydiin karaa electronic circuit ka marka inaa qeexi karta electronic circuit maxaa la circuits with microchips ama other semiconductor devices are called electronic circuit inaa dhigi karta marka definition electronic circuit ka isla fiirino electronic circuit marka waxa jira marka tusaale ina ka bixi kartid maxaa kamid ah waxa kamid ah TV set example of electronic circuit waxa kamid ah TV sets TV yada computerada CD players ka amplifiers ka kamid ah electronic circuits marka intaas muhiimadu waxa waa ina qeexi karno tahta tusaale aan ka bixi karno wax liiraado electronic circuit ka tusaale ka bixi karno marka intaas ugu muhiimsan waxaan ugu dhigaynaa marka qaybtan xigta electronics waxa la lahaa waxay qabtaan shaqooyin ay qabtaan marka functions of electronics sheeg in lagu dhaho dusha ka tirnayna functions ka electronics ay qabtaan waxa ka mid ah rectification ay sameeyaan waxay sameeyaan mar labaad amplification waxay sameeyaan generation waxay sameeyaan sidoo kale control system waa conversion of light to electricity into electricity conversion of electricity into light marka lixda shaqo ay electronic device ka ay qabtaan meelahan waxa jira su'aalo qaar ka iman gala jiro tusaale kale hadda rectification ko kale shaqadiisu waxa waa wuxuu bedelaa AC iyo wuxuu bedelaa DC marka aalada loo isticmaal rectification ka waxa lagu magacaabaa rectification waa process ku waa marka process ka AC DC lagu bedelaa process ka lamaraa waxa la rectification laakin aalada loo isticmaalo waxa la rectifier laha sawirkan aan noo sharxay ujeedin kan waxa waa electric alternating current oo AC ah set device oo electronic device aan nahmar siina oo rectifier ah kana marka wuxuu u bedelaa rectifier kaas DC u bedelaa sawirkan wuxuu ku tilmaamaa DC u ku tilmaamaa kan wuxuu taagan AC kana DC amplification ko kale shaqadiisu waxa waa in uu weak strength of weak signal uu kor u qaado signal daciifa oo kale abrikiisa ama italkiisa inuu kor u qaado waa aaladda waxa lagu magacaabaa amplifier laha
avenge kan embelvire ka aalad waxa lagu magacaabaa embelvire laakiin process ku waa embelfication waa waxa loo isticmaalo embelvire ka waxa kamida radio set ka xarumaha radio public address system ka television sets ka uses kis markii inay taqaanad embelvire ka inay taqaanad meelahan kala su'aalo waa isku weydiin kara midna generation ku kala maxaa waa generation ku xusu baa rectifier ku kala shabaha rectification ku shabaha dc wuxuu bedelaa ac u bedelaa shaqada uu qabto maxa lagu magacaabaa shaqada uu qabto generation ku xala oscillators aan lahaa oscillators ayaa lagu magacaabaa markii meelahan kala iska fiirino had conversion of electricity to light into electricity markii light ama ilaysi loo bedelay koronto oo kale process kas maxaa loo yaqaan photoelectricity loo yaqaan waxyaabaha loo isticmaalo bullar alarms recording motion pictures iyo wixii lamid ah inay raaso kan iska fiirino marka qaybta section kas meesha ugu baxnay waxaan ugu gudbeynaa marka qaybta isla qaybtaana wili ku dhex jirnaayo hadda waxaan baranay saddex waxaan lahaa su'aalo dhowr ah kow inaan sheegi karno wax la yiraahdo electronics iyo electricity farqiga ugu dhexeeyo mid walba tusaale ka bixin karno tan labaad electronics inaan qeexi karno tan saddexaadna waxaan lahaa electronic circuit inaan qeexi karno tusaale ka bixin karno intaas ugu muhiimsan tan hadda ugu dambeysa oo aan baranin waxa waaye functionska ay qabtaan electronicska ay qabtaan inaan sheegi karno insha allah marka meeshan waxaa soo hoosgalaya wax la yihaahdo energy band wax la yihaha jiro lead tamaret energy band waxaa lahaa horta definitionka energy bandiga inaan aqaano energy band wax la yihaahdo energy band waxaa la yihahdaa lead tamaret lead tamaret waxaa waaye inaa isolated atom atomka markuu hal yahay electronada waxay maraan waddo lagu magacaabay energy levels ay maraan laakiin when two or more atoms markii laba atom ama wax ka badan isku soo dhawaadaan ama isku biiraan waxaa lahaa energy levelska atomkaas uu leeyahay wuxuu u kala jabaa into levels u kala jabaa levelskaas uu kala jabaa waxaa lagu magacaabaa energy band isla macnaha magaca energy levelka is bedelaa wuxuu isku bedelaa energy band isku bedelaa marka marka ugu horeyso inaad qeexi karno maxaa la yiraahdaa energy band energy band marka qeexeno halkaan ka bilaabayna waxaa leenahay when two or more atoms are blood close marka laba ama wax ka badan atom isku soo dhawaadaan to each other midka kale the energy level is brightest heer tamareedku wuxuu kala jabayaa into smaller energy levels kuwa yaryar uu kala jabaa maxaa lagu magacaabaa energy bandis lagu magacaabaa ama bandis aan lahaa saas waa marka inaa energy band aa qeexi karno kow qodobka koowaad waaye tan labaadna energy bandiska marka wuxuu leeyahay common energy waxaa jira waxa la yihahdo types of energy bandis uu leeyahay yani waxaa jira energy bandiska marka laga sheekeynayo avenge waxaa jiro common energy bandis jiro oo kuwa ugu casanaa jiro bandiskaas bandiska kuwa ugu casan inaa kala naqaano avenge most important bandis kuwa ugu muhiimsan marka kuwa ugu muhiimsan yacni energy bandiska inaa kala naqaano ina kala naqaano kuwa ugu muhiimsan marka yaa waa valence band iyo conduction band waa the most important bands in electronic circuits waa valence bandiga iyo conduction bandiga labadaani waxaa waa labada importantiga marka la joogo energy bandiga la joogo waa labadaan marka waxaa jira gaab u dhexeeya valence bandiga iyo conduction bandiga sidoo kale inaan naqaano gaabkaas u dhexeeya magac loo yaqaan waxaa lagu magacaabaa forbidden gap ama forbidden energy gap ee lagu magacaabaa waa gaabka u dhexeeya valence bandiga iyo conduction bandiga u dhexeeya intaas aa muhiima sawirkaanaan marka kuu sharxaa sawirkaan kor ku qorno oo hadda soo aragnay sawirkaanaa noo sharxaa sawirkaan oo ujeedaa two or more atoms aa combine samey into bandis u kala jabeen marka bandigaas marka labada ugu caansan waxaa lagu magacaabaa ama most importantiga waxaa waa energy bandi iyo waxaa laa valence band iyo conduction band isbaceka u dhexeeyana waxaa lagu magacaabaa forbidden energy gaaba lagu magacaabaa marka intaasaa ugu muhiimsan marka meeshaan qodobada ugu muhiimsan waxaa waaye inaan sheegi karno energy band inaan qeexi karno most important bandiskan inaan sheegi karno kuwa ugu muhiimsan energy bandiska tan labaadna gaabka u dhexeeya energy bandiskaas ugu muhiimsanna inaan sheegi karnaa rabnaa marka qodobkaasaa ugu muhiimsan intaasaa ugu muhiimsan meelahaasoo kale aada isaga fiifiira haduu ilaa ilaa insha allah mar walbana waxaa muhiima casharka markaad diyaarinaysa terminologiska ugu caansan inaad fiifiirisid hadda matalan oo kale markii dib aan uga laabano waxaa sheegnay farqiga udhexe electronics electricity waxaa dhahnay electronics waxaa lagu bartaa the flow of electrons through non-metal conductor tusaale silicon oo kale electricity waxaa lagu bartaa the flow of electrons through metal conductor sida cobalka oo kale waxaa qeexnay electronics aa qeexnay kadib waxaa dhahnay electronicska types aa jiro electronicsku leeyahay way badanyihin types-ka laakiin wax markaa ku xusno waxaa kamid a analog electronics digital electronics iyo semiconductor devices intaasaa kamid a marka analog digitalka ugu caansanba marka sidoo kale inaan qeexi karo electronic circuit maxaa la yihahdaa tusaale maa ka bixi karo electronic circuit functionska ama shaqooyinka electronicska ay qabtaan inaan sheegi karno energy band maxaa la yihahdaa inaan qeexi karno most important bandiska inaan sheegi karno sidoo kale bandiskaas most important bandiska conduction bandiga valence bandiga gaabka u dhexe wax lagu magacaabo inaan sheegi karno intaasaa ugu muhiimsan halkan marka waxaa yaalo inta hadda aad sharxiini ayaa sharxaad laga bixinaa matalan substanciga waxaa loo qeybiyaa iyadoo loo fiirinayo according to the energy band theory energy band theory waxaa lahaa
aragtidaas waxay qabtaa waxay ka sheekeynaysaa shayga conductivity-gis awoodiisa gudbinid ayay ka sheekeynaysaa sorta materials-ka saddex u qaybinayna insulator conductor iyo semiconductor saddexda u qaybinayna insulator materials-ka saddex loo qaybiyaa marka loo fiiriyo conductivity-ga ayaa laga fiiriyaa materials-ka saddex loo qaybiyaa insulator conductor iyo marka waxaa leedahay based on this energy gap macnaha ayadoo energy gap-ka lagu saleynayo materials-ka saddex u qaybinayna insulator conductors iyo semiconductors saddexdu marka maxay ku kala duwan yihiin sharaxaad ka bixi lagu dhigi karaa explain insulatorka oo kale have a large energy gap energy gapkiisa weyn event sidoo kale conductorkan waxa waa wuxuu leeyahay small energy gap uu leeyahay small energy gap uu leeyahay while insulators kan maxaa waa energy gapkiisu ustaad waa small marka lala barbar dhigo conductorka marka lala barbar dhigo macnaha marka kan insulatorka marka lala barbar dhigo energy gapkiisu wuu ka yaryahay kan insulatorka yacni waxaa laga wadaa insulatorka marka la joogo energy gapku wuu ballaaranyahay event yani wax electron ah oo valence banding ka gudbaayo oo conduction banding u gudbaayo ma jiro laakiin conductor marka la joogo gaabka u dhaxeeyo conduction banding iyo valence banding ay u yar yahay gaab wax saas gaab uma dhaxeeyo marka electronada waxay ka gudbaayaan valence banding waxay gudbaayaan conduction banding electronada ku jirna waa kuwa masuulka ka ah in sheegan koronto conductivity u yeesho ama awood gudbinid u yeesho laakiin semiconductor ka waxa waa forbidding energy gapka ama gaabka u dhaxeeyo conduction bandiga iyo sidoo kale valence bandiga waxa waaye aad u yaryahay marka lala barbar dhigo insulatorka uu ka yaryahay saas waa micnaha uu ka yaryahay marka inaad saas u sharxi kartaa lagaa raba marka intaasaa ugu muhiimsan marka intaas waxaan umaleynaya wax badan aan ka fahmay qaybtan marka intaasaa ugu bixinaa hadduu ilaahay insha allah exercise-kani su-aalaha ugu caansan iska fiifiiri mathalan oo kale kala saar in lagu dhaho electric and electronic circuit give examples of each yani electronics electricity kala leba tusaale ka bix mid walba energy band sharax in lagu dhaho qeexitaanka kamida forbidden energy gap wuxuu go'aamiya electrical property of the material sidoo u go'aamiya inaad fahmi kartid gaabkaas hadduu yar yahay hadduu gaabku weyn yahay wax conductivity ah electrical property yani wax conductivity ma dhacayo awoodda gudbinid waa ewer sidoo kale hadduu gaabkaas uu yaraado gaab uusan jirinna conductivity-ga ama electrical properties-ka ama conductivity-ga ama electrical conductivity-ga high waaye haddii gaabkaas uu dhexdhexaad noqdona semiconductor inaad sharxi kartaa lagaa rabaa kuwaan note ka qor insulatorka iyo conductorka semiconductorka adigoo u fiirinayo according to the energy gap kuwaas waxaa u sharaxdaa briefly ah u sharax electronics u sharax importance-ga uu leeyay muhiimadda importance-ga electronics-ka uu leeyahay nolosha marka la joogo muhiim u yahay qaybta introduction-ka lagu sharxay introduction markaa fiirisid electronics-ka wuxuu muhiim u yahay nolosha ayuu muhiim u yahay qaybta introduction markaa fiirisid imports of electronic sheekad lagu dhaho intaana sheegaysa waxaa leedahay investment in industrial technology communication waxaa leedahay industrial technology communication medical service mafahante all waxaa waay are all applied in electronics dhammaan waxaa laga adeegsadaa electronics sidoo kale domestic service adeegyada xaafadaha laga isticmaalo sajas radio iyo televisions marka kuwaan la sheegaysaa muhiimadda sheegaysaa meelaha laga isticmaalo marka waxaa leedahay si kooban marka u sheegno electronicska waxyaabaha loo adeegsa waxaa waay industrial technology communicationska medical service domestic service saasaa leedahay qaabkaasa ku jawaabaysaa industrial technology-ga communication-ka medical service-ka and domestic service intaas marka waxaa waa importance meelaha looga muhiimka u yahay electronics-ka muhiimka u yihiin ayaa intaasa marka isla fahnay marka qaybtaan ustaad saasaa ugu bixinaa waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ugu gudbaynaa sectionka labaad ayaan u gudbaynaa sectionka labaad waxaa ku baranaynaa wax la yidhaahdo semiconductors aa ku baranaynaa bargudbiyaal kow describe concept of semiconductor or semiconductor maxaa la lahaa inaan qeexi karno listi semiconductor materials-ka inaan sheegi karno materials-ka semiconductors-ka lagu magacaabo properties-ka inaan sheegi karno types-ka semiconductor-ka inaan sheegi karno marka waxyaabaha ugu muhiimsada waxaa ka mid a kow inaan semiconductor qeexno kow semiconductor maxaa la lahaa kow definition-ka semiconductor-ka waa kanaa marka intaan waxaa leenaha semiconductor is a substance which has resistivity in between conductor and insulator intaas waa semiconductor is a substance which has resistivity in between conductors and insulator semiconductor-ka waa substance awooddiisa gudbineed ee u dhexeyso conductor and insulator kaasaa waxaa la yihahdaa semiconductor aan lahaa horta semiconductor inaan qeexi karno muhiimadda waa intaas waa kuwa qodobka koowaad example inaan ka bixi karno waxaa ka mid a tusaale ahaan semiconductor-ka germanium silicon selenium iyo carbon laakiin most common semiconductor device hadii lagu dhaho sheeg waa germanium iyo silicon germanium iyo siliconka ayaa ugu caansan laakiin saalo ka bix hadii lagu dhaho ama list some examples of semiconductors afartaana sheegi kartaa haddii common examples lagu dhaho germanium iyo siliconka waay marka semiconductor inaan qeexi karno kuwa muhiimadda intaas waaye qodobka labaad properties semiconductor-ka uu leeyahay mid ka mid a inaan sheegi karno semiconductors-ka asaamaha uu leeyahy waxaa ka mid a resistivity-ga semiconductor-ka uu yaraanaa awoodda gudbineed ee semiconductor-ka markii la joogo insulatorka uu yaryahay laakiin wuxuu badan yahay marka conductorka la joogo it means resistance-ga insulatorka wuu badan yahay
maadaama isolatorka resistancigiis uu badan yahay resistivitigiis uu yaraana awooddiisu gudbineed way yaraana conductorka marka resistancigiis yar sidaa daraad resistivitigiis uu badanaa marka semiconductorka is less waxaa la sii resistivitiga semiconductorka uu leeyahay awoodda gudbineed semiconductorka uu leeyahay wuu yaryahay markii loo fiiriyo xagga insulator ahaan laakiin wuu badan yahay marka loo fiiriyo conductor ahaan semiconductorka negative temperature coefficient of resistance wuxuu leeyahay negative temperature coefficient of resistance it means waxaa laga wadaa resistivitiga iyo sidoo kale temperature-ka marka semiconductor-ka la joogo waxay isku yihiin inverse isku yihiin properties-ka qaar ka mid ah inaad sheegi kartid sidoo kale when suitable metallic purity is added to the semiconductor its current conductive property change appreciable macnaha awooddiisa gudbineed way isbedelaysaa marka qaar ka mid ah properties-ka inaad sheegi kartid effect-ga effect-ga aro kale su-aalaha laga weydiin karo waxaa waa inaad concept aan u fahantido marka absolute zero la joogo yacni heerkulka markuu absolute zero u yahay mafahant electronada waxay isku haystaan semiconductor-ka si adag isku haystaan event marka semiconductorka markaasi wuxuu u dhaqmaa sida insulator ahaan u dhaqmaa laakiin absolute zero markuu heerkulka ka sara maro oo heerkulka kor loo qaado waxaa dhacaya qaar ka mid a covalent bondiga semiconductorka ayaa burburaayo sidaa daraadeed waxay dhalinaysaa inuu sameysmo free electrons inuu sameysmo taasa marka waxay keenaysaa marka in resistanciga semiconductorka u yaraado haddii resistanciga u yaraadana waxaa waaye gudbintiisa badanayso oo conductor noqona conductorka sheega markuu conductor waa lagu dhaa micnaheeda resistanciga yarwa yacni heerkulka kor u kacmo ada markuu heerkulka kor u kaco resistanciga yaraana hadduu resistanciga yaraadana semiconductorka wuxuu u dhaqmaa as conductor u dhaqmaa laakiin absolute zero markuu yahay heerkulka insulator ahaan u dhaqmaa manaa fahan aan inaa u qaadatid intaasa muhiima common uses semiconductorka u hadaa ku sheega waa germanium iyo silicon wa event intaasa ugu muhiimsan qaybtan marka waa isla fahnay waxaa jira meeshaan waxaa soo hoosgalaayo qaybtan oo kale in lagu dhaho sawir structureka ama qaab dhismeedka ee waxaa la dhahaa germaniumka iyo siliconka crystal structureka germaniumka uu leeyahay iyo siliconka sawir lagu dhaho qaabkana sawirka uu samayn kartaa haduu ilaahay insha allah marka intaas waa isla fahnay waxaa jira marka terminology meeshaan ka dhalanaya markii heerkulka kor loo qaado semiconductorka madana canada semiconductor waa heerkulkiisa markii kor loo qaado waxaa dhahna qaar ka mid a covalent bondi covalent bondiga waa kana kuwaana waxaa la lahaa covalent bondi dabaradaas isku haya labada germanium ama labada silicon a waxaa lagu magacaaba covalent bondi markii la kululeeyo covalent bondigiisa waxaa ku dhacayo qaar ka mid a covalent bondiga ayaa burburaa free electrona samaysmaa meesha electronka ka baxana waxaa lagu buuxinaa hol marka meeshan terminology waxaa ka dhashay waxaa la yihahda free electronis iyo holis marka waxaa baraneynaa maxaa la yihahdaa free electronis maxaa la yihahdaa holis marka intaan iyadana inaa fiirisid holis waxaa waa waa positive charge particle particle positive ah sida brotonka oo kale waayo and their charge carrier waxayna leeyihiin charge leeyihiin marka holiska intee laga helaa waxaa laga helaa valence banding aan laga helaa holiska electronics are negatively charged particle electronicska ama free electronicskana waa particle negative ah waana charge carrier waayo waxaana laga helaa conduction banding aa laga helaa mar walba electronada waa wax mas-uulka ka ah conductor sheegan inuu conductor noqdo ama insulator noqdo meesha laga fiirinayo waa free electronicska uu leeyahay sheega hadduu free electron leeyahay waa conductor hadduusan lahayna waa insulator marka ayada waxaa laga helaa conduction banding aa laga helaa horena waa kugu sheegay conduction banding meesha laga fiiriyo electrical conductivity-ga uu sheega uu leeyahay waa marka holiska waxaa laga helaa valence bandiga halka electronicskana laga helo conduction bandiga marka intaas inaan isla fiirino holiska waa positive charge particle electronicskana waa negative charge particle marka cabir ahaan labadooda isku mid waa marka holiska iyo electronics sababta haddii hal dabar uu burburo hal electrona dhaqaaq sameynaya tusaale ahaan halka electron markuu dhaqaaq sameeyo meeshu halkaas electron ka baxay hal hoola ku abuurmaa marka cabir ahaan isku mid waa marka inta waa isla fahnay meesha marka types of semiconductor u gudbeynaa noocyada semiconductor guud ahaan semiconductor kale waxaa loo qeybiyaa labana intrinsic semiconductor iyo extrinsic semiconductor labadan nooc waxay ku xiran tahay waxaa jira laba terminology waxaa jira waxa la yihahdo pentavalent element iyo trivalent element horta marka u horeysa waxaa jira waxa la yihahda dubin dubin waxaa lahaa adding impurity to a pure semiconductor horta taas waa noo dambeysaa horta marka ugu horeysa isla fahno types of semiconductor waa labana intrinsic iyo extrinsic mid mid aan qeexno intrinsic semiconductor maxaa lahaa extrinsic semiconductor maxaa lahaa intrinsic semiconductor markaa sheegno waa pure semiconductor extrinsicna waxaa waa impure semiconductor saasaa ku sheegayna bis waxaa leenahay intrinsic semiconductor waa pure semiconductor extrinsic semiconductorna waxaa waa waa impure semiconductor aa leenahay marka waxaa jiro wax la yihahdo trivalent impureka ka sheekeynayna impure semiconductorka ka sheekeynayna ama extrinsiga aa ku dheeraanayna asaa extrinsiga waxaa la sameeyaa dhowr noocaa loo sii qeybiyaa extrinsic marka extrinsic marka tabiskiisa intaanan gelin waxaa jiro terminologisa jiro waxaa jiro waxa la yihahdo pentavalent element iyo trivalent element waxaa lahaa pentavalent element maxaa lahaa waxaa jiro waxa la yihahdo dubin dubin waxaa lahaa waa adding impurity to a pure semiconductor intaas waa dubinka waa kana definitionkiisa terminologiga si gaar u fiiri waa the process of adding impurity to a pure semiconductor ayaa iskoled waxaa lagu magacaabaa dubin aa lagu magacaabaa
marka inta wax la fahmay dubinkaas marka impurity laba loo qaybiya marka pentavalent iyo trivalent marka types of impurity ee dadku wax leedahay waa pentavalent iyo trivalent pentavalent waxa waa 5 valence electron atom waxa lagu magacaaba pentavalent trivalent waxa waa 3 valence electron atom waxa lagu magacaaba pentavalent marka hadii pentavalent lagu daro waxa laha at waxa la pure semiconductor ama trivalent lagu daro wuxuu noqonayaa horto impure noqonaa laakiin nooc impure ku kala duwan tahay maadaama impurity laba nooc u yahay impurity marna trivalent marna pentavalent that's why marka extrinsic semiconductor waxa loo qaybiyay laba loo qaybiyay waxa loo qaybiyay laba nooc waxa loo qaybiyay ustaad b type iyo ant n type loo qaybiyay waxa u qaybinayna laba nooc u qaybinayna waxa laha b type iyo n type marka hadda intaan fiirino halka meesha waxaan u yeelay types of impurity pentavalent pentavalent impurity oo lagu magacaabo donor impurity waa lagu magacaabo pentavalent waxa waa valence 5 valence electron waa shan kafton electron waxa lagu daraa semiconductor markii shan kafton electron semiconductor lagu daro waxa kordhaya macnaha number of free electronics ka kordhaya free electronic ka ziyadaa marka sidaa daraad donor lagu magacaabo tusaale waxa kamid ah pentavalent arsenic iyo antimony tusaale ka bixiyaa wadi kara trivalent waxa waa 3 valence electron atom waa mufanti asina wuxuu sameynayaa wuxuu kordhinayaa number of holes ku kordhinayaa number of holes ku kordhinayaa impurity kana waxa soo kale waxa lagu magacaabo acceptor impurity tusaale marka dib ugu laabano pure semiconductor dib noogeeyo pure semiconductor kan waxaan fiirino semiconductor ka saafiga ah crystal structure ka aan fiirino semiconductor iska dib ugu laabano labadan structure marka fiirino hada kan oo kale marka fiirino waxa la sameeyaa marka impurity la sameeyaa atom kan oo kale ayaa la bedelaa kan oo kale la bedelaa silicon waaye midalan waxa lagu daraa trivalent lagu daraa aluminium oo kale aluminium marka inta lagu daro waxa la rabaa atomkan inuu 4 valence electron u yeesho si afartan atom u geysiisa jirto oo electron la wadaago marka aluminium saddex kaafton u leeyahay halkan oo la wadaaga halkan oo la wadaaga halkan oo la wadaaga halka meesha soo hartay marka wax electron looma hayo maxaa lagu buuxina hole even marka hole uu jiray marka number of holes ka ziyada event number of holes ka ziyada marka wuxuu noqonaa nooc kamid ah impurity waxaan ugu gudbeynaa marka diet wax la yiraahdo dietku waa nooc kamid ah b injection ka kamid ah waaye marka la qeexayo definition of diode bisa fiirinaysa diode is two terminal electronic component that conducts current in one direction waa electronic component laba terminal leh laba dhinac leh kaasoo current u gudbiya hal jiho u gudbiya wuxuu leeyahay low resistance in one direction dhinac kalena wuxuu kuleeyahay high resistance ayuu kuleeyahay dhinac kale marka diode ka definition kiisa meeshaas muhiim ah diode inaan qeexi karno kowda labaad sumada diode ka inaan fahmi karno diodeka diagram ahaan ama circuit diagram ahaan diodeka sumadaas ha loo qoraa sumadan waa diode qeybtan waxa lagu magacaabaa anod qeybtan waxa lagu magacaabaa cathode marka hadii sawirkan lagu dhaho wuxuu u taagan yahay inaad dhigi kartid waxa waa diode ku taagan marka sawirka circuit diagram ku diode ku leeyahay kale inaad iska fiirisid waa muhiim intaas marka kasoo gudubno halkan waxaan u yeelay laba sawir sawirkan wuxuu sharxayaa forward bias kan wuxuu sharxayaa backward bias ama reverse bias forward bias sawirkan laba sawir hadduu qaldan yahay labada sawir labadaba waa isku mid waaye waxay ku kala duwan yihiin oo kaliya waxay ku kala duwan yihiin ma inaan sheegno kan maxaa waaye diode ka hadda wuxuu ku jiraa boski b injection ku jiraa waxaa shardi ah mar walba positive terminalka diode ka iyo positive terminalka battery in isku xiro negative terminalka diode ka iyo negative terminalka battery in isku xiro hadda marka uu kala gidiyay kana fow waxaa ah reverse ah sababtu wuxuu sameeyey positive ku negative ku xiray negative kana positive ku xiray marka kan waa reverse kan wuxuu noqonaa forward kan noqonaa negative ka hadda kan naftirkiisa markaa fiirisid waa kana waa iyada naftirkeeda waa waxba ka qaldan laakiin marka waxaa sameynaynaa positive ka positive ku xirayna macnaha battery la kala gidinaa dhanka positive ka ah positive ka lagu xiraa dhanka negative ka negative ka lagu xiraa saasaa la leeyahay hadda marka laakiin kan markaa fiirisid diode ka qaabku u yaalo kana la rabo inuu madax soo kala gidiyo madax diode kan oo dhinaca soo marsiiyo si negative ka negative ka lagu xiro positive kan positive ka lagu xiro madax diode ka inuu soo wareejiya la rabay marka labadaas sawirkaas oo kala qaabkaas kaga fiiri application ajira marka waxyaaba diode ka loo adeegsado waxyaabaha loo adeegsado diode ka waxaa ka mid ah waxaa loo adeegsadaa as rectification wa kow tan labaad performing digital log inay sameyso digital logic sidoo kale waxaa loo adeegsadaa ustaad waxaa lahaa isolating waxaa lahaa signals for waxaa lahaa isolating signal from supply yacni waxaa loo adeegsadaa in loo isticmaalo isolating signals from a supply in loo isticmaalo waxyaabaha loo isticmaalo intaasa kamid ah marka intaas waa isla fahmay signalska waxaa lahaa demodulation oo kale waxaa kaloo loo isticmaalaa creating power supply am voltage dublers ayaa loo isticmaalaa marka applicationka inaad fiirisid intaas waa muhiima diode ka waxyaabaha loo adeegsado marka waxaa u gudbeynaa transistors kow waxaa rabnaa transistor inaan barno intaana transistor qexitaankiisa baranin halkan waxaa yaalo history
تريسيستر كو حاله اختراع يكون سجل بقى في جديد لا بدل انه اختراع ده هو وجي بردين اي دبليو اتش برتين اي اختراعي تريسيستر مركو مركو هره انفنتج كيس ما حلق له اختراع عيد اختراع هذا برنامج طلبات قحتان تريسيستر تريسيستر محلا تريسيستر كو نوع سيمي كوندكتر كميده او سيمي كوندكتر ديفايس كميده وعلنا يوزر تو امبليفاي اور سويتش الكترونيك سيجنالز ان الكتريك باور ماركت ديفينيش كيس هو انتس سيمي كوندكتر كو حلنا وا ديفايس يوزر تو امبليفاي اور سويتش الكترونيك سيجنالز ان الكتريك باور انتس على استعماله تايب سوليه هي تايب كيس ان اسك فيرسيت تريسيستر كنو عيد سو حكميده ام بي ان تريسيستر اي بي ام بي تريسيستر لباسه تريسيستر qibiya mb transistor ka ina faanto wuxuu ka sameysan yahay 2n type iyo 1b type ayuu ka sameysan yahay 2n type u dhaxay b type u dhaxay waa mid ka sabirkiisa dad inay muuqdo kan waa mbn iyo bmb transistor ka aya laha bmb transistor ka sana 2b type iyo 1n type oo n type u dhaxay waa mid kan waa sabirkiisa idin muuqdo marka transistor ka wuxuu u leeyahay qaybo horta sumad ahaan diagrammatically transistor ka sumadaas loo qaataa sumadaan daairta wuxuu u taagan yahay transistor kan waxa lagu magacaabaa base kan waxa lagu magacaabaa collector kan waxa lagu magacaabaa emitter saddexdii waxay kala duwan yihiin emitter ka waa meesha charge ka laga soo saaraa collector ka waa charge ka wax aruurinaa si kala drawing waa remover of the charge waa meesha charge ka iska saaraysa waa remove base kan waa inta u dhaxay waa emitter ka collector ka u dhaxaya intaas waa marka inta isla fahannay marka qaybahaas ina iska fahantay transistor ka kala meelaha magacaaba lagu dhigi karaa sumadan lagu qoro intaas marka waa waxa ugu baxnaa transistor wax liiraado waxyaabaha waxa jira transistor ka loo isticmaalo application waxyaabaha loo isticmaalo waxa kamida digital analog circuit waxa kale loo isticmaalaa signal amplifier devices waxa loo isticmaalaa power regulators and controllers waxa lagu isticmaalaa calculators ka computerada radios ka iyo wixii la halmaala marka use case ina iska fiirisid waxa ugu dambeeyay marka logic gates ku saad ka qaybta waxa barneena definition ka logic gate maxay leedahay logic gate ka definition kiisu waa kaas waxa leedahay waa is the building block of digital circuit waa building block waxa waa circuit ka digital ka event most logic gates ku xileeyeen marka definition kiis inta saaqadinayna talabaad most logic gates ku xileeyeen kan concept aan u qaadinayna waxay leeyeen 2 input and 1 output waxaana lagu saleeyaa input ka output ka are based on boolean algebra waxa la yiraahdo ayaa lagu saleeyaa logic gates ka marka waxa jira base logic basic logic gates ajira logic gates ka marka waxyaabaha loo isticmaalo inta badan use case commonly used basic gates waxa kamid integrated circuit ka loo isticmaala marka logic gates are commonly used in integrated circuit kana kala concept aan u fiir basic logic gates ka marka tiri ya kamida waxa kamida and gate or gate nand gate nor gate xor gate XNOR gate iyo not marka saddexaha ugu caansan AND gate iyo OR gate iyo NOT gate ayaa ugu caansan intaas marka waa basic logic gates ka ayagana korka tirin kartid laga araba tan labaad mid mid u distagna marka buugana wuxuu ka hadlaa AND gate iyo OR gate iyo NOT gate AND gate ku xarabna meeshan waxa xifdinayna bisumada horta iska fiiri sumada AND gate ku u taagan waa kana sumadana direct wuxuu u taagan yahay AND gate labadan waa input kan waa output tan labaad table ka ina faansanna table ka input ku wuxuu ka kooban yahay waxaa layiraahda components ama elements uu leeyahay waa 0101 output kana 0011 marka waxaa lahaa inaad tablekan qaabka loo dhameystiri karo hifdino qaabka complete lagu sameeyo dhameystira lagu dhigi karaa marka la dhameystira tablka maxaa la sameynaa waxaa leenaa anda goorme wanta waxay wantaha marka labo israacda inta kale maxaa waa 0 qaab cashirkii iyo faahfaahinteeda si gaara ayagana waa qodob kale oo gaara waaye laakiin intaas bis tablka dhameystira lagu dhigi karaa bis tablka marka dhameystiraysa oo anda geedna u yahay goorme wan yahay leedahay waa marka labo israacda inta kale waa 0 intaas leewaa intaas ugu muhiimsan kan labaad orgate ka sumadiisa inaad fahantay sumadan wuxuu u taagan yahay orgate inta badan su'aalaha circle-ka u badan yihiin in sabirka lagu soo qoro lagu dhaho sabirkan wuxuu tilmaamaa orgate and gate not gate inaad sabirka fahansanta tan labaad in table-ka aad dhameystiri kartid table-ka waa kana orgate-ku u leeyahay table-kan labadan waa lagu siinaa kana laga rabaa inaad dhameystirto output-ka marka waxa leedahay or goorme 0 waa marka laba 0 israacdo inta kale waa nuwa tan xigta waxa waa marka not gate not gate kama akalo leeyahay waxa waa inverter sumadiisa inaad fahansanta sumadiisa waa kaas hal input iyo hal output uu leeyahay table-kiisana marka not gate-ka marka la joogo table uu leeyahay table-kiisa waa qaybta kor ku qoran yahay in table-kiisa aad dhameystiri kartid not-ka waxa waa si inverter waa yacni haduu 0 yahay 1 waa haduu 1 yahayna waa 0 waa axi isku yihiin waa inverse waa inta waa isla fahannay intaas marka halaas ugu muhiimsan in sawirada mid walba ka mid ah logic gate-ka aad fahmi kartid sawirka diagrammatically ama circuit diagram-ka table-ka aad dhameystiri kartid intaas laga rabaa bis intaas ugu muhiimsan application-ka marka logic gate-ka waxyaabaha loo adeegsado tiri waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah street lighting system ko waxyaabaha loo adeegsado logic gates-ka waxa kamida street lighting system ka mida kan oo kale hadda waxaa laga yaabaa sabirkan ahaan in lagu wajiyo sabirkan in lagu soo qoro oo tablekan dhameystir lagu dhaho sabirkan aad u jeedin waa street lighting system systemka nalalka wadooyinka uu ka samaysan yahay waa systemkan wuxuu ka kooban yahay intaas qaybood oo ah switch daari damiye ah
light sensor not gate iyo or gate inta suu ka koon yahay kanna waa light ki wa switch ka laba noqonaa marka ama on noqonaa ama off noqonaa on to waxa u taagan 1 off to waxa u taagan 0 light sensor ka laba midkood noqonaa ama dag noqonaa waa dag ama bright noqonaa dag waxa u taagan 0 bright waxa u taagan 1 halkan waxa ku jira not gate halkan waxa ku jira or gate marka table kana la mistira table ka marka si u dhameystiray qaabka u sameeyna table kan asalan asoo banana lagu siina intaana lagu qoro switch light sensor street light si u dhameystirayna concept iga soo qaadanayna waxa leenahay kana ka bilaabayna switch ka markuu on yahay wuxuu sameeyna one wuxuu soo gelinaa or gate yani or gate ka input kiisku waa one noqonaa inta one soo galay meeshaana waxa soo galayso one inta waxa noqonaysa one light sensor kana daag u yahay light sensor ka daaga ah zero wuxuu soo gelinaa not gate ka not gate ka marka input kiisa zero uu noqdo output ku wuxuu noqonaa one yani marka waxa waa hadii switch ka on u yahay light sensor ka daag u yahay or gate ka labada input ba waxay noqonayaan one one or to marka waxay zero ahayd markay laba zero ay noqoto isiree ama labada marka off yihiin labada input ay off ahayd marka hadda maadaama kan one u yahay kan one u yahay waa soo baxay oo waxa soo baxay ona soo baxay kan on way kan on way waxa soo baxay on marka markuu kan noqdo switch ka on u yahay light sensor ka daag u yahay street ku noqonaya on noqonaa talabaad hadii switch ka on u yahay light sensor ku yahay bright switch ka on ah one wuxuu soo gelinaa orto input ka kuwaada orto one noqonaa bright markuu yahay one wuxuu soo gelinaa not gate ka marka one ka input ka wuxuu bedelaa output ka zero u bedelaa marka waxa la lahaa orto wuxuu helayaa input kiisa switch ka one ka hela not gate ka wuxuu ka hela zero marka on iyo off wa marka waxa la jira markii orto la joogo waxay off noqonaysa marka labadooda off tahay laakiin midkood uu on yahay on marka on ay noqonaa idan waa ka saasay on ku noqotay marka light sensor ka switch ka on u yahay light sensor ka bright u yahay waa on tan saddexaad marka imaam switch ka markuu off yahay light sensor kan u yahay dark aan fiirino switch ka markuu on yahay light sensor kan u yahay dark switch ka markuu off yahay light sensor kan uu dark u yahay maxaa switch ka markuu off yahay input ka ortaana wuxuu ka dhigaa 0 input kan kuwaad output kan wuxuu ka dhigaa on ta ah input ka oo not gate kan wuxuu ka dhigaa daaga 0 ka dhigaa not ka marka input ka 0 wuxuu ka dhigaa output ka 1 ka dhigaa marka 0 1 noqonay on off way on ay noqonaysa hadii laakin switch ka off u yahay light sensor ka bright u yahay switch ka off ta inta 0 soo gelinaa input kan wuxuu ka dhigaa on off ka dhigaa bright ka 1 way one kaas marka waxa bedelaya not gate kaas bedelaya not gate ka wuxuu ka dhigaa marka 0 marka labada 0 noqonaa marka aanu off noqonaa marka table kan qaabka soo dhameystiran lagu dhaho iyo sidoo kale use qaabka loo isticmaalo waxyaabaha loo isticmaalo inaan sheegi kartid logic gates ka Boolean and Buzzers waxa loo isticmaalaa circuits involving computation and processing waxa loo isticmaalaa bash button switches waxa loo isticmaalaa function of street lights waxa loo isticmaalaa data transfer functions intaas oo isla fahanay waxaan galinaa marka chapter exercise ka su'aalaha circle-ka iyo meelaha badan buu xoog aan saarno aan isla fiirino marka su'aalaha circle-ka su'aasha kuwaad wuxuu ku dhahay the function of transistor shaqada uu qabta transistor-ka waxa waaye kow rectification b amplification c regulation none waxaa dooranaynaa xarafka b oo ah amplification tan labaad transistor has 2b injunctions waxaa dooranaynaa xarafka b oo 2 ah forward resistance of diode forward resistance ga diode-ka is made less or more than reference resistance mana forward resistance ga waa naqaana markii la joogo forward-ka diode-ka uu leeyahay qaybta hore oo forward resistance ga waxay ka yartahay reverse resistance macnaha diode ka meelna wuxuu ka yahay forward meelna wuxuu ka yahay reverse qaybta current ay gudbiso wuxuu ka yahay forward qaybta current ay gudbin resistance wuxuu ka yahay reverse marka meesha current ay gudbiyo resistance geedu waa less waa marka waxa doorneyna madless waxa leeyahay forward resistance of the diode is madless xarafka a doorneyna su'aasha afraad wuxuu leeyahay resistivity of semiconductor lies in between resistivity ama awood gudbinida semiconductor waxay u dhaxaysa between conductor and a oo doorneyna oo insulator ah su'aasha shanaad wuxuu leeyahay the region where the free electrons and holes are emptied waxa waaye waa depletion layer doorneyna xarafka c ah su'aasha lixaad when b type semiconductor is suitable joined markii b type semiconductor la mideeyo n type semiconductor waxaa lagu magacaabaa b injunction xarafka b ya doorneyna su'aasha toddobaad the positive charged particles are called positive charged particles ka waxa waaye waa holeska waxaa doorneyna xarafka b su'aasha sideedaad wuxuu leeyahay circuits with microchips and other semiconductor devices are called electronic circuit waxaa doorneyna xarafka a doorneyna su'aasha sagaalaad wuxuu leeyahay electronics deals with the flow of electrons macnaha electronics waxay la xiriiraan qulqulka elektronada ee dhexmara metalka non metalka a and b waxaa doorneyna xarafka b oo ah non metalka su'aasha tobanaad pure form semiconductors waxaa lagu magacaabaa intrinsic semiconductor xarafka b a doorneyna meesha waxaa ugu baxnay marka su'aalaha circle-ka ah waxaan galinaa multi waxa fill in the blank space-ka su'aalahan su'aasha kuwaad oo kale wuxuu leeyahay the most important bands bandska ugu muhiimsan electronics-ka markay joogo waa conduction band iyo valence band conduction band iyo valence band
the most commonly used semiconductor materials. Semiconductor materials kuwa loogu isticmaal balaya waxa waa germanium iyo silicon ayaa ku buuxinina. The purpose of adding impurity, ujeedka impurity loogu darayo pure semiconductor waxa waa is to increase the number of free electrons and holes. Ama the number of free electrons or holes intaas ku buuxinina. Su'aasha afraad wuxuu leeyahay is the building block of digital circuit where logic gate aku buhinina. Most logic gates have two inputs and one outputs and are based on Boolean algebra. Into aku buhinina Boolean algebra. So as shanad uliya, the semiconductor behaves as semiconductor ku uraqma as perfect insulator at absolute zero. Into aku buhinina absolute zero aku buhinina. So as shanad uliya, the majority charge carrier in B-type. B-type kumarki lajogo majority charge carrier waha a hole. While the minority charge carrier waha afon. Minority charge carrier waha a. Marki lajogo B-type ka electron aya a. Majority charge carrier waha a hole iska aya a. Inta suhan malayana islafani wa B-type kumarki lajogo wa. Inta theory, label the flowing diagram. Diagram kan. So asha labu sual waaye ikaliyihin. Qaybtan label ka ahose leda. So asha watana. So asha inta ka bilabanisa. Logic gates are commonly used in integrated circuit algu buhina integrated circuit tan marka level diagram ku su'aash jidad wa ura diagram kan level the flowing diagram diagram kan calaame su'aash lagu weydina waa tan marka u leeyahay which section remove charge macnaa sibir kan lagu siiyay wuxuu ku dhal level the flowing diagram calaame diagram kan soo socdo intaana ku eegta su'aash lagu weydiyo waa which section remove the charge from its junction kala charge ka saarta junction keda waa collector waa qaybtan kore halkaas waxa ku qoreyna collector ku qoreyna ama inta ku buuxinayna collector as embolivirus markii la joogo wuxuu dhahay they have been used embolivirus as embolivirus ahaan waxaa loo isticmaalaa various oscillators ayaa loo isticmaalaa yaabalkan waxaa waaye various oscillators loo isticmaalaa si loogu bedelo AC loogu bedelo macnaa si DC loogu bedelo AC saas waa ma fahantay talabaad transistors are invented transistors waxaa ikhtiraacay by J Bredin iyo sidoo kale W Bredin WH Bredin labaas nin aqoonaysa intaas markaa waxa ugu baxnay su'aashi waxa laha fill in the blank space waxaan maleynayaa wax badan fahmay fadlan hadii tamar ku gooraysaa channelka subscribe sar muqaalka la gare halkaas ku soo gubinaa halkaan waxaan ugu dhamaaday chapter 9 wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.